dibey wax ma la qaban kara laakiin dibey wax waa la qaban kara makka abdullahi xasan iyo daqa abdullahi xasan waa laba gabdhood oo walaal ah oo aragala dhibaatooyin kale ay ku heysato magaalada muqdisho makka iyo daqa waxay aragoodu ku wayeen xanuun ka halelay indhaha waxana makka u sii dheer dhowr jeer oo ay ka jabtay labada lugood aan dibey waa jabeen in la ii sameeyo raba masquul aan u aaday igijabe lugaha markii istaagi kari saddex mare igijabe aanan waxaan jeclahay tan lugahala dibey wax ma laga qaban kara laakiin dibey waa wax waa laga qaban kara sidaad muuqaalka hordhiciisa ku aragteen deeqa iyo makka waa kuwan waa labadan gabdhood ee garbeyga fadhiya alla caafimaad badan ha siiyo yaraantoodii ayaa la sheegay in markaasi ku dhasheen indha la-aanta balse warbixintan gaarka waxaan u sameynayna waxa ay tahay in mako ugu yaraan daryeel caafimaad ay hesho maadaama dhowr jeer labada lugoodba ay ka jabtay daryeel caafimaadna aysan helin oo keliya ay dadkeeda ama qoyskeeda aysan awoodin in daryeel caafimaad ay siiyaan ay u geeyeen dad markaasi habka kabinka soomaalidu loo kabay tiro dhowr jeer ah oo ay lugaha ka jabtay makka cabdullaahi waxaa jibniinkeeda sababay hagid la-aanta iyo agabka kale oo ay isticmaalaan dadka aragga naafada ka ah oo aysan haysan cali sayid roble dhekadow oo waalid u ah labadan gabdhood waxa ay ka warbixisay xaaladda haysta labadan gabdhood ee makka iyo deeqa gabdhahan dhashay waxa dabeela ay martay intaa hasanaysan yihiin wax ansay malaha abar yaran u ahay hooyadooda qareebay oo maqan tahay mislina qareeb ay soo qareebto haysaa ma joogto baaho iyo daryeel la-aan aana hayso umada soomaaliyeed waxaan ku codsanaynaa inayna soo daryeesho waa iska xanuunsan yihiin cunto la-aana ugu sii darsoon beerihii biyaa naga gooya oona soo gala oo daadad buusho dhihi xataa daadadaa naga xeegay marka lugaha markay dhalad kadib leem iyadoo istaagay saddex mar afar mar ay jabtay waa jabtay waa istaaga iyadoo dhahaysalay ay isku kor dhacday waajab markii dambena waa istaag wey sabcuuriyaanay baga noqoto saddex maray jabto mako sabab waxay u jabtan waxawaaye hindhahaas cudurka ka haasti iyo lugahaas wati ummadda soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay lugaheedan wax la iga qabtaraa dhaqaatiirta iyoonayo ummadda soomaaliyeed inay lugaheeda indhaheeda wax la iga qabtaan ka codsanaa jacfar maxamed shabeelle tv muqdisho internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah